maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil tooga shaaha kurdida dable xoogga axmed cabdulaahi cabdi ciidiid oo loo heystay inuu ka dambeeyey dilka wasiirka howlaha guud ee dib u dhiska xukuumadda federaalka marxuum cabaas cabdulaahi sheekh siraaji. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in dhageysiga dacwada dood dheer iyo falanqeyn kadib markii saddexaad ay go-aan ka gaareen, wuxuuna isla goobta kaga dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanle sare xasan cali suute xukunka iyo go-aanka maxkamaddu ka gaartay. waxaana dhanka kale maxkamaddu amartay in xabsiga laga sii daayo saddex lifle cismaan salaad barre. taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 6-aad 2017 maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay mar saddexaad u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane deble xoogga axmed cabdulaahi cabdi ciidiid 29 jir ah ina nadiifo faarax cabdi ku dhashay galgaduud ka tirsan ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeedhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah kadib markii uu 2 xabadood ku riday gaari uu waday marxuum Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka, 1 xabad oo ka mid ahna ay wejiga kaga dhacday marxuumka, sidaasna uu ku geeriyooday 3-dii bishii 5-aad 2017 abaaro 19-kii habeenimo. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in 8-dii bishii 4-aad 2017 abaaro 15-kii galabnimo uu sameeyey iskuday dil kadib markii isagoo saaran gaari qooqan ah uu ku qabtay qoraygii uu watay taliyaha saldhigga xamarjajab iyo askartii la socotay oo shaqo ka hayay isgooska ceelgaab, sidaasna looga qaaday eedaysanaha qoraygii uu watay. Dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd aayadda 178 suuratul baqara qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qoraalka eedaysane deble xoogga axmed cabdulaahi cabdi ciidiid uu ka hor qoray garsoorka ciidanka hortiisa kuna caddeeyey in uu 2 xabad ku riday gaariga uu waday wasiir Siraaji, sidoo kale wuxuu qoraalka ku sheegay in 8-dii bishii 6-aad 2017 laga qaaday qoragii uu ku qornaa kadib markii ay murmeen ciidankii ilaalinayay ceelgaab. Maxkamaddu markii ay dhageysatay markaatiyaashii la hor keenay maxkamadda mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay ka hor caddeeyeen garsoorka hortiisa in ay arkayeen eedaysane axmed cabdulaahi cabdi ciidiid oo xabad ridaaya markii la joojiyey gaariga uu saarnaana uu isku dayay inuu baxsado, sidaasna ay si qasab ah ugu xireen. maxkamaddu markay aragtay caddeymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid yihiin caddeymaha laga qoray markaatiyaasha, sawirada laga qaaday baabuurta la isticmaalayay, cabbirada laga sameeyey goobta uu dilku ka dhacay, qorigii loo adeegsaday dilka, warqadda caddeynta dhimashada marxuumka, iyo warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda baarista cilmiyeysan, maxkamaddu markii ay dhageysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in deble xoogga axmed cabdulaahi cabdi ciidiid uu yahay dembiile galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo 3 alifle Cusmaan Salaad Barre oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed haddii aan loo haysan dembi kale. ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. wabillaahi tawfiiq. Muuse Maxamuud Ciiso, Muqdisho Filmis, magaalada Muqdisho.